لكن markii موسى kursiga ku fariistay aan hantii uu lahaayo 3 sano ka maqneyd ayuu qaatay mana doonayo dalkan inay doorasho ka dhacdo laba sanadood oo wax yar la ayaanu doorashadii madaxtooyada laga kari laayay inuu qabto waxaan noo muuqda aan baan dareemayna inay la kaca ku fayaan qolada commissionku wixii waajibaadkoodi iyo xaq ay u lahaayeen war muuse oo madaxweyne ah oo waqtigi ka dhamaaday iyo labada xisbi qaran murashaxiintooda oo jine Faisal Caroorabe iyo Ciiro iyo Muuse waa siman yihiin horta marka de sharciiga la eegayo sida saxda ah doorashada runtii dalkan runtii qorsheysneed ee inay ka dhacdo lagu tala galay ay commissionka xitaa 9 bilood qabsadeen waa doorashada madaxtooyada marka ay sida tahay kolley wuxuu muuse doonaya run ahaantii dalkan in badan ayaa runtii daa uu haystay hanti ka maqneed iyo tukaan u lahaayo ka maqnaa maalintii doorashada madaxtooyada uu galay hindisihii galay ahaa إن أنا دور الشدم بدل كان كدعين أيوم بخو صعبة مركا كل دور الشدة إنت أصو حلي رنتي ودن كان كسوق بصانتي مدحوني أشي دل كان صاح حكومي سيد الصح ده دور الشدة لو قل أي سيد ده ريالو أو دور شوين كا runtii dimuqraadiga dalka lagu kala wareegay bilaabay iyo axmed siraayo runtii the chaniska iyo nasiibka maanta uu ku faanayo muuse siiyay dalkani intaas oo dhan wuxuu ku soo shaqeynayay in isku tanaasul iyo wada tashi lagu socdo laakiin markii muuse kursiga ku fadhiistay hantii uu lahaayo 3 sano ka maqneyd ayuu qaatay mana doonayo dalkan inay doorasho ka dhacdo laba sanadood oo wax yar la ayaanu doorashadii madaxtooyada laga kari laayay inuu qabto waad ogtiino laba sano aan sharci ahayn ayaa qoladan 3 sano meesha fadhida guurtida ay u kordhisay xaaladda dalka intaas oo dhan mudaharaadyo dhacay dad baa la laayay buuqii dhacay wayna ogeyn maanta commissionka doorashooyinku maalintii dhowey talaabo kuwii warqadda u gudbiyay maxkamadda sare runtii maalintaa dhoweydna waan ka hadlay dad badan oo kalena way ka hadleen sida sharciga ay saxda ah inaanay ahayn in maxkamadda loo gudbiyay inay ahayd commissionku inay doorashada ku dhawaaqaan madaxtooyada sidee doonta commissionka ha uga dhacdee maxkamaddu way iska fahantay waana soo celisay maxkamadda run ahaantii tribki hore doorasho urur sharci ahayn ayay tiri doorasho urur toosa la galiya laakiin tan maanta way fahantay waana soo celisay commissionku doorashooyinka qaranka Soomaaliland waxa loo yagleeyay loo sameeyay إن مدحوينة يحسب قرن إنك شرحان أو دورش مدحتويو إن أو عدالة سميان أو قرصورة وحا حملها سين تاسو ميرا دوغو كلي ما دينا أو كتاب كلومري إن عدالة دا كسوغ نادا حسا هاتي وحا نوم وغضا أنبانو دريمينا إن لكا عاكوفايان غولادا كوميشنكو wixii waajibaadkoodi iyo xaq ay u lahaayeen waad ogeydeeno oo ku xeerkii iyo ay kartoonka inta lagu soo riday roobka loo dhigay dibadda la dhigay barta lagu dilay marka qolada commissionku ma waxay leeyihiin baarlamaanka ugu tagay ay leeyihiin xeer noo sameeyaan urur ku qabano waxay leeyihiin kii hore addition golaha guurtida loo sii daayo
waxaan ay iyagu la meereysan inay iyaga la doorashadii sharciiga ahaa inay qabtaan ee madaxtooyade waxaan la meereysan inay waxay talo waxyaabahan fahmi laana weeyaa waxaan leenahay commissionka war muuse oo madaxweyne ah oo waqtigii ka dhamaaday iyo labada xisbi qaran murashaxiintooda oo jineef faysal caruuraabe iyo ciiro iyo muuse waa simayeen doorashada uu qabanaysaana inaad si cadaalad ah ugu qabataan waa muhiim لكن waxaan aragnaa imaka inaad kulba meel isku qaadaysaa hadii aad markii hore qaldanteen oo maxkamad isku qaadeen hadii imaka aad leedahay wada tashi baan sameynna baarlamaankii wada tashi baan ugu tagnay cidii kale wax garadana wada tashi baan u la tageyna taas wax dhibaato ma leh wada tashiga waa loo baahan yahay waan ognahay muuse inuu madaxweynuhu uu isku dayayo inuu commissionka iyagoon kuwa dhawaaqinba inuu leeyahay doorashadii ururadan qabanaya war madaxweynuhu goor muu noqday gudoomiyaha commissionka annaga xisbiyada qaranka iyo isbahaysiga hadaanu nahay tanaasul fara badan baan sameynay madaxweynuhu maanta dhawayd uu joogay waaheen wuxuu yidhi culimada iyo ganacsatadu ha ka hadlaan doorashooyinkii baynu gelinahay war deegaan asatada waa digi diiday madaxweynow ee yiri ma qabsoomaayo culimada waa digi diiday yiri ma qabsoomaayo madax dhaqameedka waa digi yiri ma qabsoomaayo gaaladii waa digi yiri ma qabsoomaayo iyo ma madaxweyne maxaa jira marna waxa leedahay dadka bulshada amba ciyaanta ah hormoodka u ahi nabadda ha ka shaqeeyaan marna waxa leedahay waxaad leedahay marna waa diidaysaa iyo ergadoodu waa diidaysaa waaw asbuulkiisu fiican saaxiib waad ka heshay sama maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa